garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah qareennada Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in uu hakiyay isla markaana ka tagay shaqadii qareennimo ee uu ka hayay dalka. Waxaanu sheegay garyaqaanku in sababaha ugu weyn ee uu iskooga casilay shaqadaasi ay tahay in Soomaaliland aanu sharcigu ka shaqaynin. Muddadii shantii sano ugu dambeysay oo anigu ku shaqaysanay mihnada qareennimo oo aan Soomaaliland kaga dhex shaqaynay, inaan gabi ahaanba maanta maaragtay muddo aan joojiyay ku shaqaysigeega gaadhaysa 3 sano oo aanan maaragtay mihnada ku shaqayn doonin. Laba ujeedo waaweyn baanan maaragtay aan u joojiyay shaqaysiga mihnada qareennimo. Ujeedada koowaad waxa weeye, anigu markii aan jaacada kasoo baxay sharciga ee aan bilaabayay ku shaqaysiga sharciga, uma soo gelin inaan lacag ku shaqeeyo, lacag ka qaato maaragtay aan ku taajiro. Laakiin waxaan soo galay waxa weeye dadyoga dhibaataysan ee maaragtay sharciga hortiisa lagu dulmay in difaaco aan caawiyo. Sidoo kale dastuurku wuxuu na farayaa waajibka muwaadinka saaran inay tahay in sharciga uu hiiliyo. As a responsibility of a lawyer, mas-uuliyadda qareenka saaran waxa weeye mas-uuliyadda qareenka saaran bulshada la nool yahay inuu iftiimiyo sharciga, maaragtay inuu xaqa sheego, inuu runta sheego, walow ha lagu nacabee, inuu u gargaaro dadyooga maaragtay loo awood sheeganaya ama laga awooda badan yahay, la caburinaya ama la dhibaateynay. Macnaha qareennimaduna maaha inuu qofku fayl qaato, maxkamad hor istaago, qof lacag ka qaato, subax walba taagnaado, laakiin waa qayb ka mid ah shaqada qareennimada. Marka muddooyinka aan shaqada kusoo jiray, maaragtay culaysyo fara badan baan kala kulmay, dana fara badan inaan lahaana maaragtay waan ku seegay. dadkii aan maaragtay difaacay qaar xoriyadoodii helay maaragtay maanta banaanka jooga alxamdulilah na way jiraan, qaar kaloo maaragtay aan waxba weli isbedelna way jiraan. Laakiin ujeedada ugu weyn ee anigu aan shaqada maanta u joojinaya aan idinkeena idinku sheegaya san maxkamadda wasaaka u sheegay wax kale maaha, waxa weeye Soomaaliland sharci kama shaqeynay. Geesta kale garyaqaanka ayaa ka hadlay rafcaan uu qaatay Cabdimaalik Muuse Oldoon oo hore loogu xukumay 3 sano iyo badh balse maanta loo fadhiistay ka garnaqista rafcaankaasi. Biilkaanu soo qaadnay ilaahay mahadiyey ayay maxkamaddii rafcaanku muddo dheer ka bacdi ay maanta u fadhiisatay dhageysigiisii. Qaarkiin waad fadhiyeen fadhigii maxkamadda, doodihii doodidii waanu jeedinay, dhinacii dowladduna way ka jawaabeen, maxkamaddana galkii go-aan bay u dirtay. Waxaan ku wada warsugi doonaa dhammaanteen go-aanka oo ma jecla inaan kasii hordhaco, balse waxaan mar walba maaragtay ku talinaya, ku dadaalaya, anaan ku talinayaa in maaragtay garsoorka iyo cidda go-aanka gacanta ku haysaa way naga mas-uuliyad anagana saaran, midka badan baa saaran, culays badan baa haysta oo kiiskaasu maaratay muddo badan ay ku qaadan sa inay darsaan aada u eegan si ay cadaaladu gaadhaan. Laakiin waxa muhiima inaan xasuusnaada in cadaaladu lagama maarmaan tahay, inay maanka ku hayaan inay muhiim tahay, in mamnuuc tahay in la maaragtay dhibaateeyo suxufiyiinta iyo saxaafadda oo Soomaaliland ku shaqeeya deegaan adag. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil, haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.